marka waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka aana u dhiibo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada walaalkay maxamed saciid cabdullaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore wasiir sadiiq, waxaa muuqata in halkan haddii hadda cod lagu siiyo aad meeshaan aad kasoo geli kartid, ma ahan keliya maxaan dhahdaa baarlamaanka federaalka. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan run ahaantii caawa aan qeyb ka ahay cashadan, waana wax laydinku yaqiinay soo dhaweynta. Aniga sadiiq markii ugu horreysayn arkay waxaan ku arkay annagoo dagaal adag kasoo baxnay, la rabo maxaan dhahday xildhibaanadii baarlamaanka lasoo doortay, xildhibaanka keliya oo wuxuu ahaa horta dhinaca Puntland noogu yimid annagoo reer Koonfur Galbeed. Marka bay dhawaan isku aragnay, waa my first encounter waxay ahayd bay dhawaan. Taasi waxay tusinaysaa soomaalinimadiisa. Aniga markaan lensiga aan ku eegayo qofka individualka, marka maalintaas ilaa iyo maanta aan ku jirno golihii wasiirada iyo baarlamaanka, wuxuu u taagan yahay sidii waddankan dhaawaca xungaaray loo bogsiin lahaa, sidii Soomaaliya mar walba laisugu keeni lahaa, la iskuna soo dhaweyn lahaa. Taasina waa ku ammaanayaa, waa run ahaantii wax nin dhallinyaro oo run ahaantii dibadda iyo gudahana waddanka ka bartay maxaan dhahday lagu ammaani karo, annagana aan ku ammaani karno. Weyn inta kalena waxaan ku aqiinay keliya programkiisa TV-ga, laakiin run ahaantii markaa kadib ayaan si moor aan waxaan ka mid noqonay dadkii golaha baarlamaanka ku jiray ee dibadda, especially Mareykanka jaaliyadiisa meesha uu joogay, kulamo badan ayaan ka qayb qaadanay. Marka waxa aan ka aqaano haddaan sheegoon caawa, reer Minnesota ay horey ugu yaqiineen waxa weyaan waa waddaninimo iyo waddan jacayl, waana wax sharaf anigana ii ah inaan run ahaantii aan meeshaas aan kala mid noqdo golahaas baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Tan kale xigta waxaan rabaa run ahaantii aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa qeybta aad ka qaadateen gurmadka Hiiraan iyo Bardaale iyo gobollada Wabiga Jubba iyo Shabeelle. Run ahaantii reer Minnesota mar waliba way ahaayeen dadka u taagan ka qeyb qaadashada, mise u fududeynta dhibaatooyinka Soomaaliyeed ay ku dhacdo. Marka waxaan u rajaynayaa insha allah in mar walbana sidaas ay sii ahaadaan, ilaah haduu yiraahdo energigan badan. Arrinta xalay dhacday run ahaantii waa gabdhahan u wada mahadcelinayaa, waxa ay muujinaysaa in gabadha Soomaaliyeed ay hadday xoogaha yar ay ka sheeganayso kuwii Muqdisho jooga iyo gobollada kale, in halkan run ahaantii miisaankeedii iyo qiimaha ay lahayd ay dadka kale ay siinayaan, annagana ay waajib nagu tahay in qiimahaas mid la mid a mise mid ka koreeyo. Inaan hadda waxay ka dambeeyay siyaasadda Soomaaliya ka qayb galkiisa ay Soomaalidu ay il gaara ay u yeelan doonaan, ilaah haduu yiraahdo. Waana hambalyaan leeyahay gabdhihii xalayta ku guuleystay ee dhowr gobol ah Soomaaliya inta sano ee dhibaatada ay socotay. Dadka lagu noolaa waa idinka markii raggu ay dagaalamayeen guriga hayay, haddeerna sidoo kale idinka ayaa haya guryihii. Waxaana rajaynaynaa ilaah haduu yiraahdo in qeybtiina mar walba aad kasoo bixi jirteen mustaqbalkana aad u noqotaan kuwii si mugle uga soo baxo. Hadal badan oo dheer ma hayo, waxa aan rabay keliya inaan iraahdo waxay tahay Soomaaliya waad la socotaan, hargabka meeshan ka jira xaggana wuu ku dhacaa. Marka always annaga aan ka fikirno sidii qof waliba sida walaashayna ay u sheegtay, fanaanadeenana de ay ugu gabyisay, in Soomaaliya daweynteeda mis healing process-ka ay ku jirto qayb laga noqdo. Haddaan wax loo dhimi karin, yaan dhibaatada lagu zaa'idinin, haddaan waxba looga qaban karin oo aan waxba laga dhimi karin dhibaatadaas haysata, yay ha noqonina dadka ku zaa'idinaya, mise kuwa inay ku zaa'idiyaan rabaana ha la qaboojiyo. Soomaaliya muddo badan bay dhaawac ay ku jirtay, dhowr 20 sano ah. Maantadan waxaan joognaa run ahaantii marxalad aan dhihi karno, waan soo kabanaynaa, laakiin qof waliba kama farxad gelinaysa sida loo socdo. Saas darteed aan ka fikirno positive-ka, ilaahay idinkii, ilaahayna Soomaaliya nabad iyo horumar ha gaarsiiyaan leenaa insha allahu tacaala. Idinkana waxaan idinka baryaynaa oo keliya
in aad ku dadaashaan message-kaas inuu mar walba uu ku noqnoqdo, because gaaladu waxay tiradaa positive thinking-ka wuxuu keenaa progress oo positive ah. Marka mar walba aan ina bacd adan ism ilaahay ayadiisu ku dhahaya, yaanan dhinaca oo qaldan aanan dadka aan ugu fikirin ilaahay hadduu yidhaahdo ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay soomaaliya ha noolaato insha allah, waxaanu rajaynayaa kheyr idinkoo dhanna kheyr ayaanu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.